بوليس كدلك إنديا يا بلابي ناي باران سيدة توبنا يدومر مسلمين سيبانا بورا لوغو حراشي دنك انترنت كا يوغو انكا ورقبين وانا كي سايدي بنايا شكو شاگن ناي موچن اسا سلام نعيب كسي كور ديا دل كاسي ساورين كبادن سيدة تندومر ايا لغو ورم ياين تدبادية دي لسوا دافاي لغلية بار تغيد هابا يدو عوان لوغا ديگي سولي ديل اوف دي سولي وائري لو استعمال سي لو شرف دي لها وانكا مسلمين تا هنا محسن خانا او احد وليا ديارة ديدا ايا تدباد كيور وحاور جليسي ساحيب تدو ديرتاي برتل lagu daabacay sawirada dumarkana sawirka afraad waxa waakeega waxay xareeshiyeen sidii inaan adoon u ahay ayay u sheegtay wakaaladda wararka AFP ilaa maalintii aan arkay aad baan u cadeysanahay gid habaya sheegtay in hadda xaliibanta koonada sawiradan lagu daabacay iyadoo sheegtay inay ku xadgudbeen siyaasadeeda ku aadan dhibaateynta takoorka iyo kicinta rabshadaha booliska magaalada Delhi ayaa xariyay dacwado laakiin waxaan la ogolayn shakhsiyaadka ku kacay falkana oo qariyay aqoonsigooda saani axmed oo afar sodon jir ah ayaa iyana toddobaadkii hore aragtay in lagu iibinayo online-ka waxayna farta ku fiiqday uguna yartay gudada internet-ka ee xagjiriinta Hindu ah oo sanadadii dambe sii badanayay Maxamed Cali Adan wararka telefishanka madaxa banaana Star hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsad dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرانيه حرفضاه وحسو سار حنانكي بلوشده حير كنو اسلام يومان تكوح السليه لغال عكت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفسمن اكاون ku xiraa account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group